saddex iyo toban kaas dhalinyaro oo aragtida dheer lahaa oo geesiinta ahaa, horta ilaahay waxaan uga baryannaa naxariistiisiiyo jannadiisiina ilaahay siiyo, yaan ilaahay uga baryannaa. Waxay xoogga saareen inay ummadda aqoontooda iyo wacyigooda kor u qaadaan oo ay baraan waxa la yidhaahdo wadaniyad, inay wadaniyad iyo qarnimadu ay ka xoog badan tahay qabiil, in qabiil ummaddu aysan meel gaarsiinaynin. Dhalinyaro, hadday maqlaysaan, waxaan idiin sheegayaa ha la qaato SYL 13-kii dhalinyaro, allah u naxariistee, qaacidadu ha la qaato. Haddaad doonaysaan horumar, haddaad doonaysaan sharaf, haddaad doonaysaan dowlad wanaagsan, idinkoo taageeraya waa in aad ku shaqaysaan annagana idinku hoggaamino hadduu ilaah yidhaahdo. Waxaan ognahay 18-kii ugu dambeysay doorashooyinka la galayay dalku inuu waqti badan ka lumiyey, inuu dib noo dhigay, saas darteedna loo baahan yahay inaan galno qaab ka duwan. Qaabkaasna uu yahay shacabka inaan awood u soo celinno, dhalinyarada awood u soo celinno. Meeshii dad yaroo kooban ay wax soo xuli jireen, kadibna lagu cambaareyn jiray wax kastoo dhaca dadkaas kooban. Waxaa muhiima marka oo khasab ah inaan mar dambe lagu eedeen dad yar oo kooban, haddii wax hallaabaan in lagu eedeeyo guud ahaan qof kasta oo Soomaaliyeed oo codkiisa dhiiban kara. Walaalayaal, waqti ku darsasho iyo waqti kororsi ama extension runtii wax wanaagsan maaha. Waxaana loo baahan yahay haddii waqti qof walba la doortay waqti u weeg yahay, hadduu yahay dowlad goboleed iyo hadduu yahay dowladda federaalka, xaqiiqatan ma doonayno hal maalin lagu daro, maxaa yeelay waxay abuureysaa kalsooni darro, waxay noqonaysaa xarig furtay. Haddii qof loogu daro wax celin kara ma laha.